السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وين أحسن داود يا الملك استنى قد داون السان وأمنتي أم بوقتي جالس قوي من شرني برنامج كني هالأبور كهير قلي أتك داود هان شاشة دي ستار تي في برنامج كهالأبور كهير قلي وقتي كستا إيه مالين كستا وحو هيجن وقو شرية عويس كستا إنو إذ قلع عويو هالأبور دائير أريغن عويد بابي توافر حسن هو قبل أي أي أكفر دي دومر كستا وحنو تشان شير صدا حقا هبلها een hindi abd sheekh oo ku magac dheer hindi xigma ku soo dhawow xabiibtii barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo xarunta star tv een xamd aad iyo aad baad mahadsan tahay een waanad wada mahadsan tihiin dhamaan shaqaalaha star tv ka qayb gala waliba aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka magaciisa een ayaba aad ii soo jiitayba runtii waa barnaamij oo dhalinyarada ay ka qayb gali karaan oo barnaamij aad loogu baahnaa buuha waanad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkaasi noo hal abuurto oo maanta anigu baan ونصيب ياشينا كقريب البرامج شكرا أنا قلنا أد بنك هاي جمع هاد علينا إن أنا جيب هذا ستار تي في إسكو دوبا إن هندعة وأولي وبوقي مبضن سومالي أردن وذاك سيسي أم بو سومالي أردني محالة هذا دقمة دودي إيو ولي بان لشو دي كقران تهي أي قرطو ولي بيو دو أوقف تأيرا أوقف كمان تغير كده أم بدأ هذا لد يعني كو فكري كريم بوق سنة كلا عد قرتيد بوق مجيء سي ولي بشيكوين كيسي ولي بدعدوين كيس سببه كوين بدي هنتي وإن لو ذاك كرتا وهند حجمة هند واتمة مرك أوجه رسا هدي أن ساقة تاريخ ذي دي يقابن وحن كل شيء دول ديجان كسامري دي توبيا ولي بعاصمة دتشك تجان كل شيء وحن أسوأ ورقي مقالة هرقيسة أنا بقعد داير مظاهرة بهيد وحبرشة دي دي إسلام مقالة هرقيسة عن قاتي مدو حن كهول قليي وأنا كشقيني مهنة الصحافة ولو أنا هذا يرتشوشي ما قاعد يقولوا هند عبد الشيخ ولو بوجو كقرن هند عبد الرحمن باهي عبد الرحمن لها لكن سو حكومة قاعد يري عبد الشيخ أنا جن حكومة قاعد يرى إن وات هاي بوجو رات سومالي يولي بتاريخ دي سين سينون وجود جلين هند حكمة وما قاعد كم قاعد يرى تولي سوشيال ميديا أنا حوج لقى جاي قال وعاو هند كلي هذا كوي أنا قارب دني سو قبس لاين ورد لاين محد حكمة وقرب تاي تلو حكمة سكوك بحضي أن إلهي بارت ما هذا أن إسكاله أن هذه اللغة شرفة أو يعني لغة جوبابية أو لغة صاد أن تلغة هذا يعني وحاولت كون أكسنت ما أنت أما كاسل نجم متيستي ووحد لغة فرحة ما جع وحاي بهي متكمد أصحاب تدي وقالي جا أو دلنيار أه ويل دلنيار أبوها أن هل كان كسلام يعني نو مجع إسمانت أو سنة ترسدي أو محي هيدي سنة كان إيدن أعرف إنه قصو فضلة إيدي دي بان شاعيين أما جع حكم اللي يقول يذكره een walaalkay ahmed heelo waan salaamaya waan ku maatinyay isaga magacay bixiyay oo sabab kalena la igu ma bixin inta badan xigmado yar oo gaagaaban baan social media soo dhigi jiray taas aan ku mutaystaan walaalinyo asigu een dhalinyarada badan kogey sheegan marka way ku wada maatinyay dhamaantood masha Allah anagu basan aragnay daawadayaashi anagu kaaga maha in kaaga marxaati kacayno wada xigmad socotaa tahay hinday halkan waxayna ag yaalo caawo mowduuc aan ka sheekaysanayna abu u yahay buug dhawaan soo shacbaxay amba dhawaan la daafray oo waliba la soo bandhigay waa buug raad Soomaali oo caawo gacantaydii ku jira hal abuurka hirgalayna u booqday hindina caawo ay hor fadhido waxyaabo fara badan iga sheekeyn doonto intaanan u gudagelin buuga gudahiisa horta raad Soomaali inaanu kaba dhaqaaqin bee hindi raad Soomaali magacan maxaa la yiraahdaa baaxadda weyle maxaad ku dooratay amba sababaha uu kugu dhaliyay inaad raad Soomaali buug ka qorto muxuu noqon karaa horta Ilaahay baa mahad oo dhan iskale ciddii ila qaban qaabisay iyo intii maanta buuggan inuu indhahaaga hor yaalo oo akhristayaal uu soo gaaro oo star tvna uu intaasoo dhan soo maro Ilaahay baa fududeeyay sidoo kale waxa mahad iskale hooyada Halima Ahmed Umar oo maanta yani heerkan taaganahay soo gaarsiisay buugan wuxuu ku dhashay aad arkaysidona magaca raad Soomaali la yiraahdo raadkii weyn isla wada garanayna waa calaamad Soomaaligiina waa shakhsigiin marka buugan dhamaan wuxuu ka sheekeynayaa isurkii Soomaalida dhaqankoodii yani waxaasoo dhan buu ka sheekeynayaa isku koobsaday taasa keentay in magaca raad Soomaali loo bixiyo oo muddo dhan loo baariyo sanad gaadhay ba intii loo baariyo magaca loo bixiyo laakiin fikirka magaca raad Soomaali hindeey adigu ka yimiday ma maamu ka yimiday ma bulsho inta kula saxaabti familka abu ka yimiday su'aashaada san u fahmi waxa weeyaan magaca in maad la dooratay mise mowduucyada ku jira khuseeya runtii
markaan buugan iyo magaciisa ka hadlayno ee magacan reer Soomaali u wato ciwaan kasta oo ka mid ah buugga markaad akhriyeysid waxaad akhriyeysaa ciwaan ka mid ah raadadkii Soomaalida taasaana loogu doortay inuu reer Soomaali magaca loogu yeero waa tahay kolay dhammayn meena haddayn caawis lanahna reer Soomaali baad dhammayn kartaan intaad bilow ka bilowdaan ilaa dhammays aad maxaa la yidhaahdaa aad wada akhri kartaan amba daawadayaasha aad u soo wada gudbin kartaan inda buugga way soo bandhigtay intii nasiib u heshay habeenkaas way joogtay intii aan nasiib u helina iyadoo soo koobisa caawi inala wadaagaysaa mar kale ha ka dheeraanina shaashadda Star TV caawi waxay nagula caweynaysaa hinda xigma inta anigu buugga markaan akhriyay kolay si fiican buu ii soo jiitay oo weliba kala gedisan marxalado badanna uu marayaa haddii aan ku horeeyo soomaalidu xaggii ka soo jeedaa baynu odhan karnaa hinday markaad buugga qoraysay kolay way kula macaanayd oo waxaan ku dhahdaa waad waxba waxba kuu dhiibayay ereyba ereyba kugu dhufanayay laakiin soomaalidu sii ka soo jeedo si baad ku sifaysay sidee baan odhan karnaa xaggee bay ka soo jeedaa magaca soomaali bismillah horta doodo fara badan baa ka dhashay in soomaalida caddayn loo helo halkii ka soo jeedo taariikhyahan kasta iyo cid kasta maanta soomaalida wax ka qortaabo qofo meel buu ku tiiriya doodo fara badan baa jira oo soomaalidu meel ka soo jeedkeeda uu ninba wax soo qaadanayo doodaha ugu waaweyn waxa weeyaan soomaalidu ma faraacintii horey ka soo hadhay soomaalidu ma afrikaan soo cabaa ma carab soo cabaa se soomaalidu dhulkani degto iyo maa degi jiray oo ma dadkii degi jiray soomaalida ku hadhay horta doodahaas buugiigu way ku xusan yihiin oo sida aan weli loogu helin caddayn buuxda soomaalidu halka ay rasmi ka soo jeedo isagoo nin kastaaba deedoodiisa meel ku tiirinayo caddaymo u soo qaadanaya ayaanu maanta maxay hayday aanan meel ku wada tiirin karin balse anigu hal mid baa ii soo baxday oon soomaalida ku tiiriya oo anigoon buugga qorin laftarkaygaba aan aaminsan oo ah soomaalidu inaanay hayn soomaalidu inaanay ka soo wada jeedin hal oday oo ku aftirsada afrikaan ama carab inay yihiin isro isku yimiday oo dhaqan iyo diin iyo af wadaagay oo yacni dad wadayaalo noqo markii dambena isa sii gurguursaday oo dee soomaalida maanta arkay sida annaga iyo adigu baan ka mid nahay aynu ka joogno iyo weliba daawadayaasha dee maxaa dhahda fiidiyogaaga arki doono waxaa laga yaabaa meel dheer oo soomaalidu joogto laakiin aan soomaaliba ahayn ina laga daawado kolay waa laba su-aalood oon kala hadhaynin soomaaligu xagguu ka soo jeedaa iyo soomaali xaggii ka timiday labadiiba inaga jahil saartay inaan weli loo haynin raad laga daba baadho soomaaliga mase nin kastaaba kusoo qaadanaya caddaymo uu kuleeyahay soomaalidu maanta halkaasaan ku tiirinaya dhammaan buugeyga waxaan ku wada xusay doodihii iska soo horjeeday laakiin halka midha aniga isoo baxay wuxuu ahaa inaan soomaalidu hal oday oo afrikaan ama cadaan inaanay ku wada aftirsan oo aanay mid sooca ahayn aysan yihiin isir isku yimiday dhaqankii oo kale markaynu eegayno weliba reer soomaaliya isugiyo ku dhex jira sifooyinka dhaqamada kala duwan ee soo qaadatay maxaa ka mid ahaa hinday horta dhaqan waxaa lagu sifeeyaa wax la iska dhaxlo buugeygan waxaa ku xusan caadadu waxay tahay dhaqanku wuxuu yahay hiduhu wuxuu yahay hiduhu waa wax la iska hidaysto oo waa isla wada garanaynaa dhaqankuna waa dhaqan bulsho meel joogta ay ku dhaqanto caadaduna waa waxay iyaga dadka meesha ku dhaqani ay aaminsan yihiino sidaa imkaadee tusaalaha ugu fududeen qof soo qaadan kara waxaa weye faadmadoo kale markay dumarku yacni 9 bilood markay ku dhex jiraan waxaas meelahaasa loo sameeya waa caado laakiinse maaha waxday sharci iyo diintu ina farto ina leedahay samaysta waa caado un hooyooyinkeenii hore aynu kasoo dhaxalay marka dhaqan ahaan saas buugu uu xusayaayo qaybaha dhaqanka caadada waxaasoo dhan buu ka hadlaya marka dhaqan la leeyahay hinday haddaynan dhaqankii weli aanaynu ka bixin kolay marka laga yimaado caado laakiin dhaqan caadiya lagu hadlayo way kala duwan yihiin waxaa laga yaabaa dariiska xidhan yihiin inay soomaalidu iskaga mid yihiin oo maanta subeecyadaad xidhan tahay oo kale amba dhaqankii oo kale soomaali farabadan ay ka xidhato laakiin xagga heesaha iyo maxaa dhaantada iyo luuqda iyo jaanta iyo jiibta intaba ay ku kala duwan yihiin ma soo qaadatay dhaqamada ay ku heesi jireen siday u heesi jireen maxaa la yidhahdaa beelahay ka heesi jireen iyo weliba dhaqamada rasmiga ah ee reer guuraagu dhex degan yahay ay kala leeyihiin laba gobol oo af soomaali ku wada hadlaya laakiin haddana kala ah kala dhaqan
runtii marka ciyaartii suugaanta laga hadlayo dahorta raad soomaali weyaan horta wuu guda ballaaran yahay magaca laftarkiisu laakiinse boogeyga maxay haydayaan ciyaarihii kuma jiraan iyo maxay haydayaasi waxay iga baahnay taasi inaan dhul kale oo suugaanta iyo qaabka ciyaaraha soomaalidu inaan qoro bay igaga ekayd laakiin intaasi kuma jirto sidoo kale dhaqamada reer guuraaga iyagoo laga gayoonayn iyagoo kookooban caado waxay ku dhex jiraan dhaqanka soomaalidu yacni dhaqanka soomaalidu markasta waxaa waa qeyb beerqodata oo yacni meel degan iyo qeyb maxay hayday dee reer guuraayo qaar kalumaysiga yacni dadka xeebaha degan oo dhan markaasaasi u kala qaybsaysan yihiin oo waxay inooga baahan tahay buugan buugan buug weyn inayn waxaas oo dhan kaga wada sheekeyn ma isleedahay buug labaad oo raad soomaali two aad soo saartid oo deelan raad soomaali weli kama goyoon karno oo dhaqamo fara badan ayaa inaga maqan waxaa inaga maqan maxaa la dhahdaa dee sistemyo fara badan oo soomaalidu u dhaqanto ma isleedahay buug labaad aad soo saartid oo raad soomaali two ya ilaa intaad ka dhammaystirasid raad soomaali oo dhan horta ilaahay baa maxaad oo dhan iskale inaan buug labaad soo saara waxay iga baahan tahay inaan xog badan ururiyo inaan maxay hayday sameeyo dhinacyo kala duwan aragtiyo kala duwan inaan soo qaato laakiin buuggan raad soomaali inaan dee daabacaad labaad intaan u sameeyo wax ku kordhiyo mooyaane buug labaad oo isaga qeyb labaad u noqonaya ismelihii aad soo saartid laakiin isaga wax ka bedel iyo wax kukordhinba waan ku samaynayaa iyo wax looga baahan yahay ee ka hadhan waan ku darayaa laakiin buuggan inaan qeyb labaad usoo saaro talo jiro hinday marka buug la qorayo way ka duwan tahay waayo waqti baa kaaga baxaya muddoa kaaga baxaysa xog ururin baad u baahan tahay inagoo ku dhex jirnaa buuggii raad soomaali maxaynu odhan karnaa buuggan qiimaha badan leh ee intan oo bijka kooban maxaa inteeba kugu qaadatay qoritaankiisu buuggan wuxuu ka kooban yahay 136 xaashiyood oo waliba labada bijba kaga qoran tahay marka buug la qorayana uu baaxad weyn yahay oo dad maanta qalin iyo buug istul saarta waxaa laga yaabaa inaanad gobolkuna kugu dhaco waaguna kugu baryo waqti intee leeg ayay kugu qaadatay qorista buuggan ma jiraanse dad kaa caawiyey markii aada qoraysay buuggu fikra ku siiyey maxaa la idhaahdaa in kugu guubaabiyey buuggan labadaa su-aalood baan in kala qaadiyo maxay hayday buuggan intaan qorayay waxay haydanta 3 sano wax kale ii fudaydiyay inaan buug qalinka u qaataa waxay ahayd minada saxaafada oon ku dhex jiray markaaso dee bahda qalimeed iyo saxaafadan way isku xidhan yihiin taas baa ii fududeysay inaan buuggan iyo xogta ku duuban aan helo taasna waxay u sabab hayd aniga dhanka taariikhda yacni in unbaan waxaan tabayay yacni soomaali halkay kasoo jeedaa in unbaan waxaan tabayay dhaqanka soomaalidu siduu ahaa in unbaa waxaan tabayay dharka soomaalida ay xidhan jireen sideebu waa kamaanta dhar dunka samaysan baan xidhanahay dharkii xidhan jireen muxuu ahaa inunba waxaan tabeeyey lahjadaha soomaalidu kala duwan sideebaad u ogaan karta maanta adigoo magaalada harbiise ku dhex nool aanoo tegin jigjiga aanoo tegin jabuuti aanoo tegin muqdisho aanoo tegin boosaaso iyo gaarisiyo qolyaha soomaalida kale iyadoona kenya degan aaduan gaarin sideebaad u ogaan kartaa lahjadaha ay soomaalidu ku hadasho in unbaa waxaan rabay in maanta inaan ahaan aan buug taariikha aan isiraado bal soo saar haddii lagaaga horeeyeyna aada noqoto qofkii labaad haddii maxay hayday lagaaga sii horeeyeyna ha u noqoto inay hablihii kale inan kale ay kusoo dayto iyagana maanta la taagan tahay dibuuga horta caawimaad markaynu ka hadlayno dee qof keligii waxaa la yidhi far keligii fool ma dhaqdo maxay hayday dee waxaan ku duulayay baalal waxay ahaayeen dad hadday noqoto faamilkayga qoyska aan kasoo jeedo hadday noqoto asxaabta hadday noqoto buugaag aan soo raadiyo iyaga laftirkooga ma ogtahay waa qeyb kamida waayo buugaan akhriyaya waa qof baa ila hadlaya oo waraaqban qorani way ila hadlaysaa laakiin ruuxun baan ku jirin waa qoraal oo waa hadal oo yacnii maanta qofka bilaadanka hadal baan ka faa'iidaya buugga saan wax uga faa'iidayo baan shaqsiga kalena wax uga faa'iidaya marka dadkii iga caawiyay aad bay u mahadsan yihiin
قرائن دتكي مقعبوكسوم مقعسوب حبي قفكي تفتيري انتي دبوي بس الصمي سي ولو انت هل يلا بما انت هل كان كورني وي مهزينيكي ان وات هاي هندي مر يمر يمر لبعض بواحد أفكار كودك تي واحد كودح ترى صحافة كلي ضد بدن بسويدين يو أرانا يه هندي صحافة لأن عيك كتر تا مصحافة قرصون با مصحافة صورح بحضية وريا شادي ما أنت ضد كورا السنة يبا إن ير أو كمان سبب تصحافة دو كتر تي إن سد أصوغ شيء سد هذا إن كودح كتر تيد يقولي بس سد يقول تري وان كير جاب صدوا وان كير فريستي بل شكير كمان رادي جي صحافة لأن دحمر تي نلو ذاك. صحافة ده كان بلعبي صار مكتي لبدي كنيا شيء تبكي بشي كمان ما بلعبي ما لعبوا كده ما لعبوا برادي صدح بلعب حساس وكوري تام بلعبي. أما حنك هم كلي سومالان سبيس شانل أو تي في وبوري سومالي لفرا مقام مقدا. كاس بن متوك سو شقيني وحن هل أبو ري برامش لورنج ري هالك قد يو سو إن ركلينا هاو كوري سنجري دات كوح بسو بسو كردية وحن كلو برامش كاس سلا لفتر كي سوبر بس سعودي وبرامش لفتر كي سقايف كاها دات كميل قارينا برامش دو دي بوتوك جمعو عن صومالي تان كديوان دات كصومالي دلو دابو عينا بنيوز نواك شقين شروا ويب سايت إساقنا وحان كلها برامش لورن جري داليارتا إي برامش عاوي إسكا عاوي عينا با قول إساقنا قبل جري بان إساقنا كلها إن مدد أصدح لسنا أبان كشقين إيي بوغن صبح تانكي سي مالميان حفلة دو قبان دونا إن أنا أحاول إبصار بحي أولوغن ويدوك جوجي سمانا جوجنينا وان كلها من دونا هدي een suxufiyad iyo wariye labaad baa ay ag fadhiya hindowe ino dhumatay ee raad Soomaali un buu ka raadinay laakiin waaba barnaamij soo saare mar labaad baan ku faraxsanahay hindii inay garabkayga fadhido caawa anuu san idin sheegay hablaha xagiisa waaban u janjeersama because inama un baa hindii halka ay soo farsanaya een hal abuurka wuxuu ku badan yahay raga waxa laga yaabaa wiiki amba bishi dhameed ba inaanu kan waa hal abuur kani waa qoraa kani waa abwaan kani waa hal abuur kanu keenay inanba aan waayo hinday oo waxa laga yaabaa imika in muddo ka hor halkan inaan ila farsata igu dambeysay dhowr bilood ka hor ay ahayd maxayn oran karnaa hablihii way ku yartahay hal abuurnimadii amba maxaa u sababi kara in hablihii gaabis noqdeen oo hal abuurnimadoodii dibadda soo saar waayeen rag ay naga badiyeen een heer waxaan taaganahay maanta aan wax barashadeena loo fiidin een hablo way jiraan maanta hal abuurro qaar de suugaanta tiriyo iyo qaar wax cusub keenay iyo de maanta arkaysan ku noolnahayo de waad helaysaa een de walow ay ognahay inay ragga aynu ka yarnahay een yaraasho kala ma ahee dhankii bulshaabnimada iyo xasbi midhay nagaga badan yihiin kulli hablo aynu maanta way joogaan de waan dhiirigelinayna sabab kalena uma aanaynayna waa inta ay yar leeyihiin ragga iska yar bal hoosaysiiya ujeedadu ma aha oo keliya tadaynayna ragga isku hoosaysiina haddayna hablanahay inde diinteenu islaamku waxyaaba fara badan bay ina faraysaa de in waanan madaxweyne noqon karin meel ku celin karin sidee waxyaabihii ka hooseeya oo kale waa noqon karaa da qoraayo badanoo maanta hablihiina way jiraan een way jiraan qoraayo badanoo hablo ah oo maanta sanadadan sanadadii u dambeeyay 2-3 hadii aan soo qaadano sanadadii u dambeeyay intaas oo hablood ba buu qortay intaas oo hablood ba hal abuur noqotay laakiin markasta qasab waxay noqonaysaa in ragii naga bateen oo inaga maxaa la yiraahdaa inaga dheereynayaan laakiin waxaan maxaa la yiraahdaa in jecelahay inay habluhu ka dheereeyaan ragga oo hadii buug haysa la timaado buugii hadii suugaanaysa suugaantii la timaado waayo inani ragga maanta leefar kasta aynu ku gaari karno oo hal abuurnimo ah qalab xitaa kasoo saaray aynu ku maanta kamaradaha waxaynu nooga duubayo waxa laga yaabo inay hal abuuri karto oo soo saari karto qalab dhan oo adduunka ku cusub in maskaxda bini'aadanku waa isku mid laakiin kolba waa sidoo fikirtay oran karnaa hinday xamdi aan kula yaxasto meel ma xagga ragga nooga xagga
may aniga ma habeenka inantii hor fadhiday hinday ciid gaaraabay tahay because inan garabkay garabkii oo waliba hal abuur loo waan jeclay waliba markasta waxa la igu xantaa barnaamijka hablaha iyo barnaamijka dhinacyada ka qabnisa wad kala furfuranto ka hablaha waad furfurantay ka inankana maxaa la yiraahdaa ma furfurnid ba markasta la igu xantaa waan jeclay inan kasto hal abuur inan habeen halka soo fadhiisiyo oo barnaamijka kala qaato way magaciisi baa hal abuurka hirgalaya inan hankiisi iyo himiladoodiiba waliba aan ka mid dhalino daawadayaasha tusno isha alla waa rajaynayaa inaan isku xigxigsiiyo hablo barnaamijkaba la yidhaaha xagga hablahaad u badisay hinday hinda laba mawduuc oo labaduba bulshoweynta taabanayso ayaa adigana ku qiiro geliso buuggaaga raad kugu reebtay in yar oo kooban nala wadaag waliba maxaadhaada labada mawduuc adiga oo labadaba nala wadaagaya kaa hooyada iyo waliba kaayaad ka tagtay yaad ugu tagtay eed ka hadlaya tahriibta iyo dhallinyarada ka socdaasha waxaa laga yaabaa erayo badan oo adiga ku taabto ku saameeyey inay daawadayaasha qaar iminka xarka xidxidhanba ay saameyn doonaan hinday hamday mawduuca inta badan itaabtay haddii aan waxoogaa ka soo qaato mawduuca magaciisa waxaa weeyaan yaad ka tagtay yaadse uga tagtay oo waa su-aal aan isweydiinayo qofka ka tegayana aan weydiinayo mawduucu wuxuu ku bilaabmayaa humaaga iyo sawirka aad ka haysata wadamada shisheeye waa mid sidee u eeg yacni qofkii baan weydiinayaa ma waxaad sawir ka qaadatay nolosha ay ku nool yihiin ma waxaad la dhacday hodannimada siyaasadooda yacni dadku siyaasad bay leeyihiin iyo shuruuc bay leeyihiin maxay hayde sharciyad iyo sida ugu kala dambeeyaan bulshooyinka ku dhaqan wadamadaasi miyaad u hanqaltaagtay firfircoonida iyo tallaabooyinka ay muujiyeen dhalinta ku nool wadamadaasi yani dhalinyar baa kasii horeysa wadan kastoo ay tagaan waxaad sawirkan ka qaadatay quruxda dadka ku nool nolosha dadka iyo nolosha ay dadku ku haystaan muuqaalka ay maskaxdaadu ku takhayushay ama ay ku matashay waa mid sidee u eeg halkan tix yar baa ku qoran aan kula wadaagaya ha ka dayrin weligaa noloshaad la deristahay ha u doodin weligaa mid kaloo ku dayashale marka allah waxaa tiriyey abwaan maxamed tukaale cismaan baa tiriyey oo dee ha ka dayrin buu ku yidhi weligaaba noloshaad la deristahay oo dee inaad waddankaagii maanta ka orado waa mushkiladeedii leh inde ma odhan karno qofkii wadankii joog waa inuu wadankii uu ku jooga ay la keenaa inde wax kastana waa loo dhididaa oo waa la tabcadaa timacadde mar allahu naxariistay maruu lahaa in wax loo dhidido yacni wax la shaqaysto lama helo wadaado waxaan cid ku hawshoone naftaa loo hantaaqaa waxaad higsa leedahay buu yidhi maxay hayday dee nolosha maanta halkaynu ku loonlahay iyo heerkan taaganahay waynu is ognahay maanta alxamdulilah technologyadii iyo agabkii isgaadhsiinta o dhan baynu haysanaa oo maanta dee maynaan duubnay barnaamij maynaan duubnayn haddaynaan heerkaa gaadhin heer waynu gaadhnay se maxaynu bedeli karnaa maxaynu waddankii kusoo kordhin karnaa dee qofkii maanta markaan ku dhahdo waddankaagii joog maxaan ku joogaa buu leeyahay taa bedelkeeda waxaan aaminsanahay in haddii ay dhallinyartu ay isku tagto in maxay hayda fikir cusub la samayn karo oo waddankii qofkii joogi karo yacni maanta wadamada oo qofku u tegayaa waxa weeyaan waddan dadkii lahaa ay ka shaqaysteen ay wax ka qabsadeen ay horumar gaadheen maruu tirinayay abwaan allaha u naxariistay abwaan mustafa waa kii lahaa nin tiriiga dalkiisa u shiday ha u tahriibayna ma iskugu tagnaatee nin baan toosin karaynaay wax ka wanaagsan ma jirto marka qofka dhallinyarta waddankiisa intuu usoo jeesto oo wax ka qabsanayo mawduuca kale hooyada isaguna waan u akhriyi lahaa se waxaan odhan lahaa qofku buugga ha kaga bogto waa tahay marka laleeyahay tahriib amba waddankaagii baad ka tagtay yaad uga tagtay kulli qof kastaaba eriga wuu dhadhaminayaa oo dee inuu waddan shisheeyada iyo dhaldhalaalka uu jeclaysta maaha isbeddel waa loo baahan yahay haddana inuu waddankiisa ku fikro mar kasta uu isidhaahdo waddankaaga wax ka hal abuur kabacdina wax ka noqo haddaanad waddankaaga wax ka hayn hinday waddan kalena waxba kama noqonaysid taa inaad aamintaa karoon mawduuca hooyadana kolley hinda buuggeeda raadraacbu ee raad soomaali buu ku jiraa marka waan ka baadhan karnaa ereyga hooyo marka laleeyihiin qof kastaba waxay u sameynaysaa micne isagoo rogroganaya waana magac beexad ballaadhan kow iyo laba iyo saddex buugba
lagu ma soo koobi karo hooyada abaalka ay nagu leedahay xaqeeda iyo wanaageeda iyo waliba jacaylka aynu qabno. Hinda waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad bacweyska quruxda badeed caawana la qaadatay raad Soomaali ma soo koobi karno buuga dhan ee hindi saddex sano qorisay caawa hal barnaamij kuma soo qaadan karno laakiin qof kasta waxa rajaynayaa inuu hinda la xidhiidho waliba inagoo weydiinayna barta buugu hadda yaalo ee laga heli doono siday u wada akhristaan daawadayaasha ina daawanaya iyo weliba qaar kale oo magaca uun dhigta ka maqlay in halkeeba laga heli karaa weliba miyuu dhammaaday mu ku yaalaa qofkii Hargeysa jooga wuxuu ka heli karayaa xarunta Rarsi maktabadda Rarsi ee ku taala masjid caalimataan agtiisa fooqooriyatanka sidoo kale wuxuu ka heli karaa universal bookshop oo isla iyaduna sekada ay kasii jeedo Rarsi xaggan uga soo jeedo fooqooriyatanka isaguna ka mid gobollada kale weli umaad gudbin laakiin Hargeysa uu ku kooban yahay bishan aynu ku jirna baan Hargeysa kusoo bandhignay wiigag yar ka hor si hadda gobolladii waanu socdaa waan geynayaa hadii la haydhaada insha allah gobol kasta iyo degmo kastaba hindi halkiisay ugu imaanaysaa iyadoo weliba sharax dheer iyo weliba buugina idin sida waan rajaynaynaa in qof kastaaba maalin la kulmo hinda iyo raad Soomaali uu akhristo hinda gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka heer galay baan kasii siqaynaa maxaad nagaga tegeysaa halkayaad ka salaamaysaa yaad buugaaga uga mahad celinaysaa intaasuba adiga ay ka sugaysaa hindaay su-aalood baad hamday isku ka raacisay se waxaan ku talin lahaa oon talo u soo jeedin lahaa bahda qoraalka maanta in horta dadku way dadaaleen dhalinyartu way dadaasho buugaag waa naloo qoray se waxaan isweydiinaynaa buugaagta loo qoray ma yihiin buugaagtii haddii loo baahnaa runtii aanu dee taariikh baan buugan ka qoray oo dee taariikh baan tabayaa oo markii aan buugayga qoray taariikh baan raadinayay waxaan rabaa qof kasta oo qoraa Soomaaliyeed ah oo maanta fiidiyoogan uu soo gaadhayo inuu isku dayo bal maanta baahida jirta uu booska Soomaalida ka buuxin karo hadday taariikh noqoto hadday noqoto aqoonna kale oo in loo soo turjumo manhajka dadku manhajta Soomaalidu ay wax ku barato dhan in Soomaali loo wada bedeli karo dee baahidaas aan tabaynaa dhammaantii qof kastoo qoraayo dhalinyari sidoo kale dadka waxaan la talin lahaa qoraayada ah ee iyagu dadka khabiirka ee dadka waaweyn ee dhalinyartayda maanta ka waaweyn in bal ay dadka wax qoraya ay jiheeyaan qaabka qoraalku saxda ku yahay la jiheeyo waxyaabahaasoo dhan buu qofka dhalinyarti maanta tabayaa soomaaliyo dhanna waxay tabaysaa taariikh taariikhda in dib loogu baadho dee weebana looga dooroon yaho imika dad ingiriiska tagtid oo maktabadiisa tagtid buug soomaali laga qoray baad waa hore arkaysaa markaas in buugaagtaana loo turjumo baan doonaynaa in qofkii taariikhda qorayay uu caadifada iyo soomaalinimadooda qabiil iyo waxa inta la iska ilaaliyo halkaa la dhigo in wax dadka wax ka faa'iid soomaalida aan ka dhexgalay hindaya soomaalida wax ka dhacda badan oo ka taariikh badan oo ka xaraabaad badan oo ka naxdin badan maleyn ba maysi taariikhii hore haddii lanooga sheekeeyo haddana maanta wax war loo hayaa ma jirto taladaada in la qaato oo taariikhda la ururiyo weeyaan qorayaashoo dhan baan kula talinayaa ku iga yar ku ileeg ku iga weyn baan kula talinayaa in wax kastoo ay soomaalidu qoraal ahaan ay maanta ugu baahantay la dooni in la dhigo in loo dhigo oon anagu maanta caruurtayda mustaqbalka iman doonta jiilka jiilkan ka dambeeya maxay ku noolaan doonaan taariikhda dhacdada maanta dhacaysa in soomaalidu ay qorto baan odhan lahaa waayo taariikh waxaa loo qoraa in timaadada iman doonta in laga badbaado wixii hore u dhacay baa lagaga badbaadayaa taas baa muhiima qoraaladu way farabateen se tayadoodiina waxaan doonaynaa in la ilaaliyo oo xuduud loo sameeyo oo maanta maxaa loo baahan yahay ay meeshii taalo maanta maxaa soconaya ay soomaalidu u baahan tahay baa muhiima oon taasan kula talin lahaa halkan waxaan uga mahad celinayaa ugu horeyn waalidkii iyagaa mahad oo dhan iskale labada waalida maanta adduunka ay keenay waan u mahad celinayaa iyagaa mahad oo dhan iskale oo dee maanta barbaarintii iyo waxay igu tabceen tilistaanoon islahayn waxbaaba dee keentay baan haddana dadaal waxoogaa naftada inaad u mahad celisid baa muhiima ma ogtahay baan dareemayaa ilaahay baa mahad oo dhan iskale dee maanta soomaalilan oo nabad oo
حلقة دون تدات سعان كرتيد بان كون الله هايو شعب كيدي إلهشان هيا نبادي بان كون الله إلهي نبادا سينا قوم وضا خرمار انتان كبالارانا بان كرتشينينا داتك مادح دايو انتا كلابا وحانو مهاد علينا يا يوكا لي تفتراها بوغا محمد سليبان تحمد قابي أنا ونصدو كلاهين دا حقما وكاغم هاد علينا اويسكا عند لقاءات راد صومالي اديغو ولي بدلين يرد كل دا براروتشيني ولا فديك كاكا عنو راد صومالي بانقري اذن كنا فكرة كلو كلو دوان كان اي هندي انك كتيجيسا هندا مرلا بعد اي مرسا دا حاد بوال محاسنت هاي ان برنامج كهال ابور كهيركلا اذن كايو اذن فري هاي ما دامود هال ابور كيتيهين ام ببوقر ام بسوغان سامي ام بهال ابور كلا سامي مركز توحو إذن فرنية هاي وهيغن إذن كتراء وإذن كأون هنداي أون هالكا إذن كفردنا نجي إستار تيفي بإنان هبين باقف هال أبور أو دائير أولي ولوغو دايدا آن كيانو هال أبور كهير غالي آد بادو ما حسنتي حبيبتي إن شكراً قنتي إيه جب جب دي برنامجك هالأبور كهير قلي عاو حمرتي إيه جوا هيدا المرة هنا إذن شيء هند عبدي شيخ أم بهند عبد الرحمن شيخ هند حجمة حجمة سعتوية نو تعاو إن حالنا هنا لو ذاكتي أنا جيب هذا إستار تيفي أو إسكتو بنوحن إذن لين هاي هنكا جيه ملا ده هذا بكمل رداي سد أسوق هذا برنامجك هالأبور كهير قلي هبين أني يقول عويسو